maanta waxaan soo booqanay xarunta gudiga tartansiinka shirkadaha adeega xajka ee 1444 hijri oo ku beegan 2023 annagoo ah wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waana uga mahadcelinaynaa runtii gudiga shirkadaha qiimaha leh ee uu noo soo dhaweeyay waxaan ujeedka aan u nimidna waxay ahayd inaan dabcan muujino wada shaqaynta nagala dhexaysa wasaaradda diinta iyo awqaafta oo runtii ku hawlan shaqo aad u muhiim u ah shacabka Soomaaliyeedna muhiim ugu ah oo ruknigii arkaanta islaamka ka mid ahaa ayay halkan u fadhiyaan annagana maanta waxaan kala soo qayb galnay inaan bal la hubinno shatiyada iyo shirkadaha kusoo dalbadeen adeegaas shacabka Soomaaliyeed loo fududeyn doono waxaan runtii hadda aan isdul taagnay shatiyo dhowr ah oo ay ka shakiyeen gudigu waxaana u xaqiijinay annagoo kaashanayna khubaradeena inay shatiyadaas qaar ka midna ay sax yihiin qaar ka midna ay veeg yihiin oo taswiir yihiin marka ilaahay idinkiisa waxaan uga digaynaa shirkadaha been abuurka keena meelahan oo kale waxaan uga digaynaa inaysan ku soo qaldabin mar kale dabcan wixii ay muteysan doonaan gadaal u baan ka sheegi doonaayo laakiin waxay ogaadaan in wasaaradihii ay isla wada shaqeeyaan oo hadda kadib aan wax foojaran meesha aan la keeni doonin aan wax lagu soo dalban doonin haddii ilaahay yiraahdo waxna waa veeg hadda waa qabanay waxna waa saxnay haddii ay nagala tashteen gudigu waa u saxnay ilaahay idinkiisa inta hartayna si dhow ayaan ula shaqeyn doonaa wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo gudigan runtii oo laf dhabar u ah hawshan hadda baaxadda leh ee hayaan si dhow aan ula shaqeyn doonaa anaga iyo technical teamkeenaba mar walba wixii ay nooga soo baahdaan anagoo shaqadooda ku jira anagoo gurigeena joognaba waa kala shaqeyn doonaa ilaahay idinkiisa waada u mahadsantihiin.